urur siyaasadeedka garsoor oo ka mid ah ururada ka jira Puntland ayaa maanta garowga ku qabsaday shirweynaha ururka. Ururkan ayaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya ka ah xisbi siyaasadeed. Xafladda furitaanka shirweynaha ururka garsoor waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha kumirgaarka ah iyo wakiilada gobolada, xubnaha iyo ergooyinka kale ee ururka. Xildhibaan Sakariye Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna gudoomiyaha ururka garsoor ayaa ka warbixiyay qorshaha ururkan iyo faa'iidada ururadu ay u leeyihiin guud ahaan bulshada. asagoo xisbi aan waxaanu ka furnay hadda qaran 2013kii garsoor dhowr xisbi baanu ahay, 20 xisbi baan noqonay. Waxaan soo jeedinay 20 xisbi inaysan Soomaaliya waxba muxuu ahaysan dhibaato ay ku tahay. 10 ka mid aan isku daro waxaanu bixinay xisbi Cadaala ama garsoor u bixinay. Hadda garsoor waxay ka kooban tahay 10 xisbi oo isku milmay oo hal xisbi noqday. Gudoomiyeyaashoodii iyo maxaa magacyadoodii kulli waxaa loo sacrifice gareeyay oo loo hibeeyay magacaas garsoor oo ah aanu isla garanay intiyadii markaa joogtay inay tahay muhiim. Waxaa dhumay oo Soomaaliya ka dhumay cadaaladdii weeyey, cadaaladdii la soo celiyo, waayo cadaaladdu waa aasaaska nolosha weeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala amar buu nagu siinayaa, ina allaha ya'murukum bilcadl walixsaani waitaa'i dilqurba, waa amar ya'murukum. Sidaas baanu ku asaasnay. Wuxuu noqday xisbiga ugu horeeyey oo guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan ee Muqdisho ay diiwaan geliyaan. Waxaanu markii dambe soo gaarsiinay Puntland oo berigii Cabdiweligaas la rabay in laga sameeyo xisbiyo multi party system. Nasiib wanaag madaxweyne Dani baa yimid, wuu kaamilay mar labaadkii. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shanta dowlad goboleed oo hadda Soomaaliya ka jirta meel xisbiyasaan uga hirgaleen oo tartamo ka jiraan ma jiraan Puntland maahane. Maanta kaliya 3 xisbi mise 4 xisbi baa waxay leeyihiin shirweyne oo anagu aynu ka midnahay, oo hoteelada iyo muxuu ahaa jaamacadan mahabariga iyo kulli ay ku wada shirsan yihiin dad badan. Arrintaas caafimaad weeye. Puntland waxay kaloo tahay horyaalnimo iyo horseed in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed loo horseedo. Wuxuu ahaa inay galaan marxaladda qabiilka inta ka tagaan iyo qabyaaladda ay galaan marxalad bini aadanka horumaray ay ku jiraan oo ay ku horumareen oo ah axsaab. Waxaa sidoo kale goobta shirweynaha urur siyaasadeedka garsoor lagu dahfurayay ka hadlay gudoomiyaasha ururka ee gobolada iyo xubno kale, waxayna ka hadleen hiigsiga ururkan. Xisbiga garsoor waxa uga furan 3 xafiis, waa degmada Galdagob, Jiriiban iyo Gaalkacyo oo ah magaalmada gobolka. Xarunta xisbiga gobolka mudug laga maamulo gobolka oo dhan waxay ku taallaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa jira 3 gudoomiye xafiiseed oo 3 degmada oo kala jooga. Sidoo kale waxaa jira 12 wakiil oo noo kala jooga 12 deegaan. Gudoomiyaha gobolka Hayland Faad Maxamed Yuusuf, Shukri Faar Cali Shabeel oo Boosaaso ah, gabdhahayadaas waxaanu sameynay anagu isla tashi, waxaanu furnay xafiisyo afka gobolka Sool. Gobolka Sool ee Puntland waxaa leenahay 3 xafiis ama 3 degmo baan ku leenahay ururka. Cawl Cali, goobjoog, Garowe.